كروريسو كسورة بدا برامج كان نحوكا دورة دا اكسو قد بنا وربحنا دا عالمكا ايو فلاقينا دا اي داقل كستا وربحنا دا نحن كسو قد بدورنا تلك اريتاريا اوسيسي تلك ايتوبيا جواب دي منتدار لسوغي يي كونا دا واق داي اسبحايسي ودبادة سوماليا اي كامتاي سلوغو هرتو قدمع ايتوبيا وعين سيدو كلابناكا كانتاي شرقو لادا قرسوديكا طمع اي تلك ايتوبيا iyo macluumaad kale u diyaar garoba dalka Eritrea iyo Jibsi ee musnaanteeda ee ka dhanka dalka Ethiopia tamaceeda ay ku raadinayso badda gar ahaan badda qayb ka mid ah Soomaaliya iyo wadamada kale ee dariska la jawaabta ugu kulayd oo dhacay badana ka kooban way soo saartay wasaaradda warfarinta dalka Eritrea iyo waxa ciwaan looga dhigay geopolitika ee badda cas dalka Eritrea iyo qoraalkan ay ku daabacday bogeeda ee warfarinta waxay sheegtay inuu yahay qoraal oo bilowgaar ay soo saartay dalka Eritrea oo ku gorfaysay dhammaan xaaladaha badda cas sidaas darteed qoraalkaasi uu wali yahay aragtida ay taagan tahay dalka Eritrea ay ka qabto si looga hortago sayfbaxa damaca Ethiopia iyo dhibaatooyinka guud ahaan ku soo foole badda cas iyo gacanka cadmeed iyo wadamada ee badda la wadaaga ugu horreynta qoraalka lagu daabacay joornaalka wasaaradda warfarinta Eritrea waxaa lagu yiri marxaladda ugu muhiimsan ee soo ifbaxaya dhacdooyinka ee qallafsan ee la xidhiidha badda cas dowladda Eritrea xaaladaha waqti xaadirka ah ma jirto waxay ku kordhisay labadii dokumenti ay sii daysay 2019kii oo ay ku caddaynayso saldhigga aragtideeda siyaasadeed iyo sidoo kale mowqifkeeda ee kaga aadan arrinta badda cas warqadda siyaasadeed ee ugu horreysay waxaa lagu yiri ciwaankeedu wuxuu ahaa boqofka Eritrea ee xaqiijinta nabadda iyo ammaanka badda cas taas ayaana dib loo daabacay 22-kii Diseembar ee bishii hore isla moqofkaasi ay maantana taaganta Eritrea sayfbaxa cusub ee damaca badda ee ka imanaya wadamada dariska ah iyo halista badda cas haddaba maxaa ku qornaa warqaddaasi ee dib ay u daabacday ee moqofka Eritrea dalka Eritrea iyo sidoo kale waxay sheegtay in damaca cusub ee dalka Ethiopia aysan la yaab ku noqon Eritrea maadaama hore ay u ogeyd qorshayaashani ee la soo maleegay qarniyo ka hor sida sheegtay Eritrea iyo qoraalkeeda waxay ku tiri ugu horreyntii muhiimadda juqraafiga ee badda cas muhiimadda ugu weyn ee badda cas ay leedahay waxaa laga arki karaa tirada maraakiibta iyo sidoo kale nooca iyo qiimaha xamuulka ee mara marinbiyoodka intaas waxaa dheer saliidda badan macdanta kale iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ah ee gobolka badda cas ku jira oo kor u qaadaya muhiimadda istaraatiijiyadeed himilada heer gobol iyo heer caalami ah iyo ajantayaasha ee xukun gutaaga iyo xifaaltanka ka dhasha ee tir Eritrea intaas kadib Eritrea ayaa dib u eegtay taariikhda badda cas damacyadii hore iyo damacyada hadda waxayna raacisay Eritreanka iyo badda cas laga soo bilaabo waqtiyadii hore ilaa maanta waxaa la wada ogsoon yahay in ka hor xilligii gumaysaha qarnigii 19aad Eritrea iyo xeebteeda ay qayb ka ahaayeen dhariga ugu weynaa eelbaxnimooyinka Eritrea waxay ka dhigan tahay halbowlaha badda cas dhab ahaantii codsigii gumaysaha Talyaaniga uu Eritrea u soo jeediyey dhul uu doonayay inuu ka soo galo imberatoriyaddii Afrikada Bari ma ahayn mid aan ku iman doorasho dheer dagaalkii labaad ee dunida kadib markii isbahaysiga Mareykanka hoggaaminayo ay dejiyeen danahooda istaraatiijiyadeed ee xukunka iyo saameynta caalamiga ah oo Israa'iil, Iiraan iyo Itoobiya ay u qoondeeyeen tirarka ugu muhiimsan ee Bariga Dhexe waxay u doorteen taliska Itoobiya sida qalabka ku meelgaarka ah si ay u xakameeyaan badda cas iyo meelaha ka baxsan ee tir qoraal ka soo baxay dalka Eritrea Eritrea ayaa raacisay run ahaantii dagaaladii iyo qalalaasii aan kala go'alayn ee ka dambeeyey nus qarni waxaa kiciyey isla qoraalka Mareykanka oo odhanaya Eritrea uma adeegto danaheena ee istaraatiijiyadeed qorshaha ciyaarta ee saameynta xukunka gudladii Soofiyeedku hoggaaminayay dagaalkii qaboobaha iyo taariikhda loolanka ee ku lahaa badda cas iyo geeska Afrika waxay ahayd wajah kale oo labaad oo ah kuwa ugu waaweyn ee la khalday awoodda iyo qaab dhismeedka ee siyaasadda Eritrea iyo sidoo kale qoraalkeeda waxay intaa ku dartay
inay yihiin wax isku xidhan dagaalka laga furay Eritrea dhinaca xuduudda ee dalka Yemen iyo sidoo kale Ethiopia waxay raacisay Eritrea xornimadeeda kadib sii socoshada colaadda aan joogsiga lahayn sida dagaalkii Hanesh ee dhinaca ee Yemen waxaa lagu kiciyay khilaaf xuduud badeed xaqiiqdana ma jirin khilaaf xuduud badeed oo daacadnimo ku dhisan oo u dhexeeya Eritrea iyo dalka Yemen xukunka lagu abaalmariyay dhinaca ee badda ee Hanesh dalka Yemen isla markaana la siiyay xuquuqda kalluumaysiga ee Eritrea ee badda Yemen waxay sharci darro kale oo lagu kicinayay xiisad waligeed jirta Hanesh ka bacdi badme waxaa la isku soo ururiyay sidii loo sii wadi lahaa ama loo kordhin lahaa isla qorshaha ciyaarta Eritrea ayaa sheegtay intaas waxaa dheer marka laga soo tago is-hortaagga dhaqangelinta ee garqaadka ee badme ee ku xadgudubka sharciga buraga xuduudeed oo u dhexeeyay Djibouti oo kor u kacday buraga badeed ayaa la isku afkartay in loo diido wax nasashaa Eritrea mar labaad maysan jirin wax ku cusub dhagartani oo Eritrea ay horeb u ogeyd inkastoo laga filayay dhinaca wanaagsan isbeddelka laga sameeyey Ethiopia iyo geed socodka dib u heshiisiinta ee u dhexeeyay Ethiopia iyo Eritrea qorshaha cusub ee socda ee lagu carqaladeynayo rajada xasiloonida maaha mid la yaab leh ama Eritrea ku cusub iyadoo ay ku dartay marka loo eego xaqiiqooyinka ku qeexan qaabka qalfoofta ah ee kore arrinta badda casi maaha run ahaantii mowduuc cusub oo damaanad qaadaya aragti cusub oo Eritrea iyo dadkeeda ah iyadoo markaasi Eritrea ay taxday danaha badan ee isdiidan ee damaca badda cas iyo quwadaha gadaalka riixaya iyo sidoo kale kuwa qarsoodiga ah waxayna sheegtay marka ugu horeysa waa muhiim ku dhaqanka sharciga ee caalamiga ah iyadoo wax shuruuda aan lagu xidhin mar kale inaan lagu xadgudbin madax banaanida shucuubta iyo ummadooda iyadoo marmarsiyo loo sameynayo mar saddexaad aqoonsiga iyo la socoshada ujeeddada leh ee loolanka khatarta ku ah nabadda iyo xasiloonida ee badda cas anagu hoos ku sheegi doonaa falanqaynta ee saxda ah ee macluumaadka howlaha qarsoon iyo kuwa muuqda ee ka dambeeya dhibaatooyinka badda cas waxaana ugu waaweyn siday sheegtay Eritrea khataraha ee badda cas iyo damacyada soo ibaxaya waxyaabaha gadaalka riixaya marka ugu horeysa awoodaha caalamiga ah Maraykanka Ruushka Shiinaha Jabaan iyo Faransiiska mar kale awoodaha gobolka sida Iiraan Turkiga iyo Israa'iil ay weheliyaan argagixisada qaab kastoo ay tahay burcadbadeeda ay ku xigaan dadka wax taareebiya ka ganacsiga hubka sharci darrada ah ka ganacsiga daawooyinka wasakhaynta deegaanka waxaana muhiima dejinta qorshe howlaad iyo qorshe istaraatiijiyadeed oo ku salaysan qiimeynta ujeeddada iyo la socodka xogta xillika dhabta ah ee dhibaatooyinka badda cas xaqiijinta isku xidhnaanta iyo dhammaystirka qorshaha istaraatiijiyadeed ee siyaasadda dariska ee gobolka ee Eritrea waxaa lama huraana siday sheegtay Eritrea in waddamada ku yaalla qaybta xasaasiga ee badda cas iyo nawaaxigeeda gaar ahaan inay yeeshaan madax banaanidooda iyo hay-adaha difaac iyo amni guud ahaan karaana ciidamada difaaca iyo kuwa badda oo fuliya hawlgallo oo waajiba Eritrea iyo intaas ku dartay Soomaaliya waa inay ka baxdo soddonka sano ee ku jirtay ismarwaaga iyo xasarada ayna dhisto hay-ado wax ku oola oo u gaara weyn laga fogaado kiiska Yemen oo la mid ah kiis Soomaaliya Djibouti inay iska saarto ku tiirsanaanta ee awoodaha dabadda oo ay samayso si ay u dhisato oo ay uga shaqaysiiso hay-ado qaran oo iyadu ay leedahay Eritrea inay dhisto oo ay yeelato hay-ado oo wax ku oola oo u gaara iyadoo la tixgelinayo faa'iidooyinkeeda Sacuudi Arabiya waxay gacan ka geysataa dadaallada wadajirka ah waxay raacisay Eritrea dhammaan talalka kor ku xusan waxay u baahan doonaan inay dhistaan guddi isku dubaridan oo ku shaqeeya amar oo wadaaga macluumaad lalisyada wadajirka ah iyo wixii la mid a si ay u abuuraan isdhexgalka iyagoo ay kaabayaan agabkooda sidoo kale waddamadana kor ku xusan waxay u baahan yihiin inay si wada jira uga wada shaqeeyaan si ay u abuuraan madal ay ku wada shaqeeyaan hawlgalayaasha ee diyaarka ah
ama hawlgallada ka baxsan awooddooda oo damaanad qaadaya kaalmada badeed oo ku salaysan ogolaansho guud oo wadamadan laga helo gaaritaanka heerkan ee waxtarka leh iyo iskaashiga waxay u baahan doontaa waqti iyo sidoo kale dadaal oo aad u culus oo aan daalin.